odayaasha qurbajoog iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen kaga dhawaaqay bilowga iyo qaaraan ururinta dhismaha waddada Hawdka ee ka baxday magaalada Burco. Kulankan ayaa lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay waddadani iyo sida ay bulshada reer Burco wixii ay isugu tagaan uga midho dhaliyaan. Oday Faarax Xasan oo ka mid ah odayaasha qurbajoog ah ee kulankani soo qabanqaabiyey ayaa ku dardaarmay in shacab iyo dowladba la iska kaashado loona gurmado waddadani. Axmed Cabdifalaay, maayor ku-xigeenkii hore ee magaalada Burco, ayaa isna goobta ka akhriyay ajendaha kulankan, intaas kadibna kaga dhawaaqay guddi farsamo oo soo xuli doonta guddi la sheegay inay wadi doonto qaadhaanka dhismaha waddada Hawdka. Baaqa cuqaasha salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ku jihaysnaa shacabka qurbajoogga iyo gudajoogaba isugu jiray reer Soomaalilan, iyadoo halkaasi odayaasha qaar ka mid ahay kaga dhawaaqeen gaadiidkooda iyo geel ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi. Kulankan ayay sidoo kale goob joog ahaayeen maayorka magaalada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer oo labadooduba aada ugu dheeraaday muhiimadda ay waddadaasi leedahay, islamarkaasna shacabka gobolka Togdheer ku dhiirigeliyey inay dhistaan islamarkaasna ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وحنا لكن كسلام يا الدنيا قولك الدنيا الدقمدة صلاة دينتا قاشا إيو قورت لك سوق بقلياش شركا إيو بها لصحافة وحنا لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام دبديد إلهي بما هذا الله هل كان وحايل نساك يسوقون نيني إن كلان runtii aad iyo aad u khayr badan kuna saabsan waddada dheer ee Hawdka. Waxaanu xubno odayaala oo kooban isku tusnay in waddada Hawdka baahi loo qabo banaynteeda iyo samaynteedaba. Waddada dheer ee Togdheer ugu lambar wansan weeye, waddadaasi hadday dhaqaale ahaan tahay iyo istaraatiiji ahaan iyo waxtar ahaanba waa waddada gobolka Togdheer ugu muhiimsan, gaar ahaan degmada Burco. Waddadaas sidaa ka warqabtaan ilaa iyo xilligii Ingiriiskii way xidhnayd oo garanwaa iyo boholo ka dilaacay iyo dhibaatooyin badan baa runtii ka soo maray. Sidaa awgeed, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda iyo muhiimadda ay degmada Burco ugu fadhidaana waa mid aan la koobi karayn. Xoolaha aynu berbere ka dhoofino ee gobolka Togdheer soo mara, marka hore waxaanu ogsoonahay inay big market-ka ama seelada ugu weyn ay tahay magaalada Burco ee xoolaha ama Afrikada bariba. Xoolahaas inoo dhoofo ee berbere mara waxaan odhan karaa 80% ama 70% waxay soo maraan waddada. Hadday tahay dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, gobolladiisa dhexe ilaa Hiiraan iyo wixii ka sokeeya, inta badan waxa ay soo maraan dadka aynu walaalnahay ee reer Soomaaliya, ganacsatadooda iyo xoolahoodu halkaas ay soo maraan. Sidoo kale dalkan Isafiri area ee Ethiopia ee deegaanka rasmiga ah dadkeenu ay u yihiin, sidoo kale iyaduna waddada keliya ay soo maraan waa waddada Hawdka ee la yiraahdo waddada dheer. Sidaa awgeed, waxa aanu u aragnaa odayaasha kala kulli faahfaahin doola inay muhiimad aad iyo aad u ballaaran ay inoo tahay haddii aynu nahay gobolka Togdheer ama Burco. Horumarka ka socda markaynu eegnay ama aynu dheehannay ama aynu runtii bilicsanay, gobollada dalka oo dhan waxaad moodaa Togdheer inay ka harsan tahay. Sidaa awgeed, reer Burcoyadu la fara badan yahay, dadku waa degaamo iyo istaraatiijiyad baa la kala leeleeyahay. Waxaan u aragnaa oo aan istusnay waddada gaadiidka dhibaatay ku hayaan dadka caafimaad darrada u yimaada ee ama gabadh umulaysa ha noqoto ama inkastoo in siyaasiyo iyo meelo badan oo dil la tagaa ay yihiin, haddana muraadka weyn ee la leeyahay waa uun waa ka bisal waxaan ku dhahday in waa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa dan iyo xaajo kasta loo imanaya. Sidaa awgeed, waxaanu doonaynaa haddii la ka dhigo inaynu gobol ahaan iskaashanno waddada aynu banaysanno oo intii awoodeennu ay tahay aynu wax ka qabanno, hadday tahay maamulka gobolka, maamulka degmada, dowladda dhexe iyo dadweynaha, ganacsatada reer Burco, rag iyo dumarba. Waxaynu u baahan nahay
إن الوضدة إن كدجانو ودو آدي آد مهم إنه قال ما دام إنه أرجنو إنه السماء يسمنو أو أي إنه هجاج سنو بإذن الله يباري وحنا كعب حيا هذا الكي إن شاء الله وافتيمنهم بيأني إجا هيد رك كلامه قبل حضونا هدي لا يكدجو قد دي واصل الله شيء وقد دي فرصه أما قو القامو قد دي ودنا هجاج سي إقران كذي بسمه هبين يسي وباهل كان laga soo qaban doona hadii ay ka dhigo waana gudiga qaban qaabo een waxa u horeeyay gudiga qaban qaabada oo awalka ah engineer Farax Hussein Ahmed oo ah engineer ka ama wadi doona ama consultant ka ahaan doona wadada wadooyin kale oo farbadan la wada waayay ee bacayada hadii ay xusuusnaada hadii ay ka dhigo Aadil Ahmed Mahmoud Gaale Isteeg een Ali Mohamed Qabil استاجن نعو فيصل نور دوما تاجت هيبة أحمد نور شيري قدومي أول بري فرصة ما أدق لي دوت واسك فردي وتفضلي كرتها عاقل باشا عبد الله هذا وارك ما تقاومت هذا بيصيرتك محمد عثمان فارح قدومي إسلام عاول قول وايهي عول حسن مطان عول وعوله إن محمود يعول وإسلام ضد التصومان كل مكفورة عول ها عول حسن مطان عبد الله يشيل ده صارح فارح محمود عيال الشيخ آذن حسن عيسى ها سعيد وياه واشي آذن حسن سعيد وياه إيه المخلي قدنا آخر قري عبد حسن يسقون أي وين يجمع قيها هل كان سوا الله بيجي طبعا حب نور وحكروا إنه وجه الدولة الله بحب نور أو كله هدي لاي كده قو أما هل حبين أو أرتاج مخيرة جمع قال هدي لاي كده قو يسقون مقاعد دبلك شو شيء الدولة بس الله بحب نور الله بحب نور أفر يتوكل أحب النوض أي ملاه كدر سنة دونتان شان يتوكل أحب النوض وحن أرى لها سوى شيئين لها لقد قلت لك كلنا أحمد وآي استين جينير أحمد فرح ما أنت وحن هالك نسيقول نمي وداداس هودك برعاء وقبحيسا وداداس يدي أنو حوير أن كيف تيميو باهي آدو فربدن أي الله قبا ويو وانكشا غينا دباتوين آدو فربدن أي نغلا كلما wadadaasi waxa weeyaan waa wado dooxyale oo ciid farabadan leh oo baabuurtu ay magaranaysaa ay ku xanimanto oo khaasatan xilli roobaadka aad wiiga dhan ay magaranaysaa dhulka uu kala xidmo arintaas oo waliba wax yar u baahan oo aynu qaban karno oo dadkeenu hadaynu isu tagno oo magaranaysaa gacmaha la isqabsado waa wax aynu fushin karno inagu aan dabad waxba ka sugin waan cid kale waxba ka sugin hadii ay isu tagno sida uu weynay axmed uu sheegay imanka hadii la isu tago oo dawladda iyo magaranaysa ama dawladda hoose ama dawladda dhexe ama shacabka meel kasto aynu joogno wax dabad jooga iyo wax gudaha joogaba hadii la isu tago waxa weeyaan 2 kilometir ee qure ee la sameeyo waxa weeyaan faa'iido weyn weeyaan maalin walba accidentna ka dhaca dhirba dhan walba kaga baxday baabuurtii oo kii soo socday iyo kii sii socday baa maalinba madaxa isla galaya waxa weeyaan dadkii dumarkeedii waa markay magaranaysaa ay ku fooshaan dhibaatadu ay jidka magaranaysaa ay naftu kaga baxaysaa iyadoo oo magaranaysaa wado xumo ay meeshii joogto ay kala xidhnaantu marka ay dhacdo hadda ambulance baanu keenay ugu talagalay inaanu meesha wadada aanu kaga shaqeyno laakiin dhibaatada taagan waxa weeyaan wadadii baa taagan magaranaysaa marka xaqiiqdii caafimaad ahaan tahay hadhowto si hawl yar baan uga shaqo tagi karnaa oo baabuurka ambulance-ka halkan laga qaadaa ilaa dhogosha ilaa yaa matiga ilaa waraabey tagaya si yar oo degdeg ah ugu soo qaadi karaya qofkii magaranaysa caafimaadkiisu ay dhibi haysto magaranaysa laakiin caynkan iminka ay tahay dhib baan nagala kulmayso oo hawshaasi sidii u fushaa aad iyo aad bay u adag tahay marka waxaan dadka ku boorinayaa meel kasto la joogo gudo iyo dabadba in maadaama wadada loo dhaqaaqay baahideedina ay tahay in gacmaha la isqabsado si degdeg ah wax looga qabto waayo waa baahi taagan wax weyn maaha waxaan anigu u arkaa haddii aynu magaranaysaa xilkas aynu ka noqono inaynu ka midha dhalin karno
oo intaynu runta isu sheegno dibad aanaynu waxba ka sugini innagu aynu ku dhaqaaqno oo nin cagaf haysta iyo nin iska rogo haysta iyo nin maal wax ku dara iyo nin mihnadiisa oo injineera oo injineerintiin baa nala joogtee ma garanaysaa ay ku tabaruxa ma garanaysaa ay waxa weeyaan sadaqad bay noqonaysaa qofka injineerka ma garanaysaa ay ku tabaruxa mihnadiisa waxa weeyaan waxaan u arkaa haddii saas oo kale aynu samayno in wadada la samayn karo oo la dhammayn karo odayaasha iga dambeeyaana way magaransaa way hadli doonaan waxa weeyaan aada iyo aada waxaan ugu burinayaa dadkeenna in arintaas laga qayb galo oo si deg deg magaransaa hawshaas aynu gacmaha isu qabsano baarakallahu fiikum wasalaamu calaykum calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle allah halkan maanta isugu keen keenay xafladdan qiimaha leh waxba salaan ku celimaada salaanta intaasun bay ku egtahay dee labadii gudoomiye laba maxamed gudoomiye gobolka iyo gudoomiyihii degmadaba waa fadhiyaan runtii aada iyo aada baan ugu faraxsanahay xafladdan kasoo qaybgalkeeda sababtoo ay tahay intan muxuu ahaayee fadhida waddadaa laga dhawaajiyey anigoo oo muxuu ahaayee kala siman oo deegaanka ah haddana waxaanahay suldaan waddada dheer baana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan waddadaasi laga dhawaajiyey waa waddo muhiima waddo aada iyo aada u muhiima weya waa waddadii dheerayd sidaa uu sheegay muxuu ahaayey maxamed cabdifaray axmed cabdifaray sidaa uu sheegay waa waddadii dakhligu muxuu ahaayey xoolaha nooli uu ka soo geliyey muxuu ahaayey dal ka soo geliyey ama intaajka iyo dhaqaalaha dalku uu ka soo geliyey weeyaan waddadaasi way baaba'day waddadaa waxaa lagu kiciyey biyaa lagu kiciyoo dee waxay u socotaa wejigii muxuu ahaayey biyu ay kucay bay u socotaado waddadaa marka hore biyaa lagu kiciyey dabadna bahoro meedha bay ka jeexday dabadna muxuu ahaayey kayna waa ku baxday dabadna waddadaasi way baaba'day waxaa muhiima oo keliya haddaan laami meel la gaarin muxuu ahaayey muxuu ahaayey ee boholaha laga aaso boholaha oo qura haddii laga aaso biyahana laga jebiyo meelba laga jebiyo intaasoo qura haddaynu qabano waa muhiima wixii kale muxuu ahaayey laga sii kordhiyaana muxuu ahaayey de waa faa'iide muxuu ahaayey weeyaan sidaa laga sidaa laga waramay wax walba waa qaban karaa haddii aynu muxuu ahaayey aynu muxuu ahaayey xilkaasnimo aynu wax walba waynu qaban karaa aada iyo aada baan u soo dhaweynayaa ciddii muxuu ahaayey hindisaha hindistay ciddii hindisaha keentay iyo ciddii soo agaasimtay shirkan aada iyo aada baan u soo dhaweynayaa waa muhiim waddadaa waxaan leedahay sidaa la sheegay muxuu ahaayey gobol iyo dowlad dhexe iyo mid degmo iyo mid shiciba iyo mid dhaqaale haysta iyo mid farsamo yaqaanaba waddadaa ha laga qayb qaato runtii waddooyin burco soo gala oo afara oo halbowlaha baa jiro imika taaimika aynu ka dhawaajinay ay ugu dambayso saddexdii kaleba ay socdaan midna imika dayactirkeedii tiilaamida dayactirkeedii imanka xaggaana waa laga soo muxuu ahaayey wadayo xamaas bay joogtaa dayactirkeedii xaggana insha allahu haddaa laga bilaabaya sidaan war ku hayo laba waddo kaloo muhiim oo tii muxuu ahaayey dee bari ee muxuu ahaayey dee halista ahayd ee ceergaabana waa jirtaa tii muxuu ahaayey hargeysiyo baraasuse oodwen marisena waa jirtaa waxaan leedahay muxuu ahaayey waxaba waynu qaban karnaa waananu samayn karnaa muxuu ahaayey xoog iyo dhaqaalaba waa hayna waxaan leedahay alla waxa barta si loo caasiyo waa intaasoo muxuu ahaayey haddii aha ku raaca amase wuxuu waaba intaasoo looga dhawaadaaye waxaan leeyay yay naga noqona dhagaxdhig yay naga noqon dhagaxdhig aynu dhagaxdhigna uun yay naga noqonayo hindise yay naga noqonayni ha lagu tamariyo oo ha la shaqeeyo oo muxuu ahaayey cidda hindisaan keentayna garuusta ha u gashoo dee ha shaqayso dadka ha ka shaqayso wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi yarmayu dhammaanteenu mahadnaqanaa marka labaadna waxaan u mahadnaqanaa yacnidii ciddii fekerkan aan isdunimi u ka yimi aada iyo aada baa u mahadsantihi marka saddexaad anoo ku hadlaya afkii suldaanka gobolka iyo afkii suldaanka beesha habar yoonis ee burco iyo afkayda waxaan soo dhaweynayaa waddadaa dheer ee burco ee isku kan xidha innaga iyo beelaha kilibka shanaad waan soo dhaweynaya waan ka qayb qaadanaynaa mid gobol iyo mid beeleed iyo mid shaqsiba ilaahayna waxaan ka baryanaa kuwa ilaahay inoo dhameeyo inoo fududeeyo in ilaahay inooda dhigo aada iyo aad baa dhammaantiinba u salaamantihi
ديان كجدبو وضد تن عينو دوني إنه إنه مانته إيشو تعاونه ووضد مهمة بالهرت مر كجور يسوي حاي درس مال لامبا وحاء لينو بلابي سنو ونكسن وآدي آدم وقنايا ما لو إذا وحن صمر وضد أنسيمر صمر وضد هرجيسة يبرعيس كحدة إن دي مركي ضيع بشيء وحيقة مغضي وحو ناكسل انتي اللي ضيع تري وحو عمباك مغضي قاديد كينو هاي سنوردمي وحو كو خرابي لبس اندود قدهو تهديهم ودى تشرين دود كويني تاو قادان هداد قاري لباتن كون خلاصوا بحضاه مطمان كون خلاصوا بحضاه ولباس سنود كاكا قرابو دو مباند قاري دي هدي مركا عاد ودو هشو قاري وحو كووضي لباتن سنودو دي ينكبغن بركة داد كو حوويان وينيو قادان مهمدة way leedahay wadadu way qiimaha ay ku leedahay taad gaariga siisanayso mid ka fiican bay ku leedahay wadu gaarigaagu laba sano ku burburo ama uu kuma dilo dadkii ka laayo miyey ku cuntanta jawaabtu waa mar marka waxa weeyaan waxaan aad ugu mahadinayaa dawladda isu habaysay ee wadada maaragtay ina tustay in wax socon karaan aan intii aan soo soconay runtii wax waan baan uga muuqday halkan iyo imika wadadan aynu fadhino wadadu waxa weeyaan waa isku xirki noloshan aynu haysano hadii aad hesho gaadiidkii aynu haysano wadadii laakiin aanay ku sameysnayn dhibaato badan baa waxa ugu maqaala anigu uma bixin runtii muddo laakiin waxa ugu maqaala aan wax maalingelin baa loo socdaa xuduudka maalingelin bay noqonaysaa taasina waxa weeye wada xumadaa keentay haddaynu markaa saacad ama saacad iyo bad ay wadadu hagaagto dee saacad ama laba saacadood baad ka soo noqonaysaa Hargeysaanu maalintii la qiyaaseynay marka burca laga yimaado Hargeysa la tago ama odweyne halka la maro in wadadu bay isku soo koomayso laba saacadoodna waa markaa waa wax wacan oo dee maaragtay socodkii gaarigii iyo dadkii iyo timekii intaba ku fiican marka wadada muhiimkeedu waa wado dadkii shicibkii lahaa uu ooday oo baahan yahay waa wado u baahan ninka xoolaha wata markuu kaga baqtiyo ama gaarigu la dhaco ama ma garanaysaa qofkii xanuunsanayay ee ka soo noqon kari waayo ama kaliya u baday ku xanuunaa waa baahi adiga ku haysata dhaqaalaha aynu haysano inaanu isu aynu arrinkaa gelinaa muhiim buu noqday waxaan leenahay waana wado weyn tan aynu maanta aynu doonayna inaan dhagax dhigno gobolka oo dhan dadka dega ayay waraabisaa ay walaalaysaa marka hadii ay gobolka marka hadii la walaaliyo laftiis waxa weeye waa muhiimad wanaagsan oo walaalnimo ah oo aynu isu tacaawunay aad iyo aad bay qiimo weyn inoogu sameynaysaa isu socodka bini'aadmiga kale iyo dadka gobolka degan intaba iyo dadka gobolada kale degan intaba marka wadada loo baahdo markastana loo baahan yahay sida ragga hore ugu hadlayna waan u arkaa inay tahay wada dhaqaale waxaan kale u arkaa wada shicib badan leh oo shicib badani ku nool yahay waayo beelaha dega gobolka Togdheer oo dhan baa ku walaalooba oo wada mara oo ka dhaxaysa deegaan ahaan marka waxay noqonaysaa waxyaabihii walaalnimada muujinayay inaynu tacaawun calbari wa taqwa inay halkaa ay noqonayso gobolka markaynu joogno Togdheer inay noqonayso wada muhiima waxaan leeyahay wadada tan ha la iska xil saaro dadka xoolaha haysta ha iska xil saaraan dadka maxaan ku ahantida kale ee magaalada haysta iska xil saaraan way cidina male wadadu waxay noqonaysaa sadaqad taariikheed bay noqonaysaa cid allaaliye cid wax gashataba waxaa jirta waqtigii taabiciintii gabadh aabaheed waxay ka dhaxashay masaajid gelisay masaajidkii oo shaqaynaya oo masaajidku baqdaad buu ku yaalaa ilaa hadda wuu shaqaynaya waa ilaa 1400 sano bal qiyaasa wadadu haddaynu wado wanaagsan samayno ilaa intaa iyo ka badan bay kaa dambaynaysaa adoo godka ku jira ayay shaqaynaysaa waxaan leeyahay waa inaynu isu tacaawunno arrinkaa aynu si fiican aynaan ka dhigin wax la yidhaahdo emotion ama ma garanaysaa wax la yidhaahdo ma garanaysaa qiiro uuna aynaan isula imanin aynu kaga dhabayno oo aynu gacanta saarno ayay ila tahay waxaan soo dhaweynayaa shirka kan aynu isugu nimi waxaan soo dhaweynayaa sida aynu uga soo qayb galay waad mahadsantiin wasalaam waxaan kalaan mahad u jeedinayaa ilaahay baa mahad iska lehe ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha u faran ugu dhugnaatay ee ay taabatay wadada in wax laga qabto
إداسان يجينا مهدي عارف شيء دين الله كذي أنا وهذه أنا نهاية دوينا ماشي السوقي من كل شخصية ده أنا وها حلقفت وده داوي وده ده هذه أنا يروق بيرو تاسو أنا كهذا وده ده يروق بيرو سيدا أنا كور هايو وده ده لوري أفرت كيف على سمييان في الأيام هذه السمييينا واحد من بقى شقاء لما قبنا إن لما رموا يان لما قبنا دولة دي سياد بره مر بقى عقف يو ديري شرتو ريت أيك يرجو جنش لكن دولة دي نيدم بقى إذا وريا لبعدين كسر نيو شرتو سومالي لا وحن في الأيام إن أنا جد كأسين لليش هذا إلى هذا شعب جاي دونا وحمق حموق قبنا والله مرة مش هيك حماتنا والله قبيرة أنت استعمار شيء وحقوق بتانا وحوي عن شعب يدي ولد الله بضبط. سيد هرب الله صار شيء كأنه قبل وين بيسكح دا قبل كأردن بيسكح دا ده دجان فربضن وهو ترى ومد مجال ده كده يوم مد كده أربعة ويسكح دا يوم مد مال كلا إنك جاي ما ده أو أين درس نهيب وحوي عن وده استراتيجية أو قبل كفوق عليه. وده داسي سيد أسمان تهدي الله أركي وحن عادي سو دوينين أي وحلاقة قبته. oo sida ay tahay wax looga qabto waxa ay la tahay magaalooyinka gobolada galbeedka ee naga xiga waxay sameeyeen dhowr wada ka baxay Hargeysa oo gaaray xuduudka laakiin wada burca ka baxday oo xuduudka gaadhay ma jirto marka wada leeyahay waxa weeyaan laamid hadii ay noqotay tii ugu horeysay aan soo qaadnay kuwa soconaya waa inay ka horeeyso insha Allah ta'ala inay ka horeeyso kuwa soconaya ayay aad iyo aad aan ugu aan dhigina waxaan leeyahay dawladda iyo shacabiga deegaanka ah ee gobolka Togdheer u dhashay intaasiba in aad iyo aad saga xil saaraan baan yaan ugu bogaadinaya qoydu kula dardaarmaya oo ninka lacagta haysta mid baadiyo jooga oo xoolalaya iyo mid maxaan ku dhahay baayac mushtariya iyo mid maxaan ku dhahay qurba jooga iyo mid dawladda intuba inaynu gacmaha is qabsano si midaysan aynu wadada wax uga qabano ayaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa waxaan leenahay had socoto yay noqonin hore looga dhawaajiye dhagax inta la dhigay in laga dhaqaaqo yaanay noqonin waxaan idinku soo dhaweynayaa wadadaasi inay dan inoo tahay inay inaga iyo maxaan ku dhaadaayay baadiyaheena isku xirayso inay faa'iido weyn inoo leedahay inay gobolka istaraatiiji u tahay inay dadka ku nool istaraatiiji u tahay sidaas baan ayaan idin sheegaynaa waa fahamsantihiin waxay ila tahay oo dadweynaha odayaasha ay halkan ku yimi arrin walba ciduma iska xil saarta waxay ilaanta inteena halkan fadhidaa arrintaa iskama weynaa wada xil saarin weynu soo ajiibnay waa inaynu raacsanay iminka laakiin rag tira yar baa wadada arrintaa soo taabtay hadduu soo taabtayna dee inana waynu ku raacnay sidaa aynu ugu raacnay inaynu waxqabadkeenana isugu raacno oo aad ugu dhiirino oo lacagta quudno oo xoolaha quudno oo sancada quudno oo gaadiidka quudno ayaan ku dardaarmaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh raaca wadada maanta aynu soo qaadnay ilaa waqtigii la sameeyey mar cagaf dowladdi marisay mooyaane ciidmay taaban haddaynu soo qaadnayna inaynu ka hadhna ma anigu gaadiidaan ka mid ahay iskarogada u horeysaana bixinaya in sidaal kun lagu shubo oo lagu shaqeeyo laakiin reer burca waxaan ku leeyahay wadada wado keliya aynu leenaho socota burca gudaheeda ma jirto waynaynu wadada u guntana inaynu dhagxadhignuun maaha waynaynu u guntana unaynaa kalahrin meelkeenna iyo raggeenna midna inuu inaga haran maaha wadada intaynu ku dhammaynayno sidaa iyo meelkeentay waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ka bacdi mar dambe waxaan salaamayaa madaxda gobolka degmada salaadiinta iyo waxgaradka soo abaabulay arrintan dhexdeenna taalla ee ilaahay u diray kuwaana waxaan salaamayaa salaanta islaamka mar labaad ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka bacdi waxaan leeyahay arrinkan asxaanfalka ah eeyna dhex yaala haddaynu nahay gobolka Togdheer deegaankiisa ballaaran ee ilaahay ku abuuray dadka ilaahay ku abuuray waxaan leenahay maanta waxa layna dhex keenay wax khayrku ku jiro oo inoo dana oo mihiina waxa weeyaan runtii haddaynu la soo dhigay waynu qaadanay sidaynu u qaadanay aanu fulino waxaan leeyahay habeenaan
habeenaan baan leeyahay waxaan kala leeyahay waan loo keenteen oo waan isu ajibno waan loo yeedheenay guul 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 baan leeyahay saddex goor allah aqbal intaa markaan ka gudbo haddaan dobolka togdheer dub ugu soo noqdo iskaashiga intii dalka aynu ku soo noqonay wax bilaabo iskaashi wax ku dhisto gobolka togdheer baa jira bridge buu dhistay jaamacad buu dhistay maaldhay uu dhistay inta iyadoo ciidamo dhisi baynu dhisanay war ma beentay baa intaba reer togdheer baa bilaabay cid baana ilaahay u duro samaysay iyadoo dhisanuba inta kala aragta wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumeen mabalay sidaa kuwa hore u rumoon bay u rumoobayaani war hargeysaanu tagnay markaanu doonayna bridgeka inaanu dhisno odayaashi baan ka mid ahaanu walaabs riyaadaa joogay waxaanu ku nidhi bridge baanu dhisanaynaa bridgeka naga caawi wuxuu yidhi hargeysa hal bridge bay leedahay buu yidhi burcana hal bridge bay leedahay sidaydu kalaba u doonaysaa manu yidhi saddex baanu doonaynaa waan ku nidhi waayo annaga togaa ida dhex maraa na dhex maraa saddex baanu doonaynaa kan waa mid kalaa noo hadhay baanu dhahay oktoobar laga bilaabay saddexda baanu u calaamaday waxaanu ku nidhi wixii aad naga taraysa naga tar dowladda laba boqol bay qaadatay laba boqolood kuloo dollar bay qaadatay mid hawlaha guud baa mid qaatay midna waxaa qaatay madaxtooyada qaato saasay u qaybsadeen ina sulubaa joogo isla boqol buu qaatay madaxweynena wuxuu qaatay boqol labadii boqol marba konta baanu ka qaadi jiray ilaa baasha intaanu dhamaynayna waxaan leenahay war arrintaasu siduu uu sheegay cali dee gobollada hargeysa hargeysa way uga baxaan xuduudka wadooyinka hawdka wadada hawdka gobolka hawdka wadadu way ka socotaa tan islaxleyna way ka socotaa oo wadada cadayd baa socotaa labadu way socdaan wadooyinkaas burcana way ka daaweyn tada way socotaa wadada way ka daaweyn da wadooyinkan taa awaari mooyaen way kama daaweynin maadaama sidaa tahay maadaama inta ilaahay inagu alhaamiyey inagu ma inaan dooray ilaahay baa inagu diray maadaama ilaahay inagu alhaamiyo ayna maanta ina hor taallo waxaan leenahay yaynaan isku hallayn inaan wax ka qabanno saw diyaaru man inaan wax ka qabanno inagoo isku mida inagoo reer togdheera inagoo isku odaya inagoo isku habara maasha allah ilaahu noo aqbalo waxaan ilaahay saasaan ka baryaynaa sidaasaa ilaahay ka baryay allah lahay noo aqbalo innagana kuwa wax wada qabsada ee islaam ee wax wada qabsada ee isku shucuura isku dara ee isku mida allah inaga dhigo ilaahay saa inaga dhigo ilaahay ina toosiye waxaan leenahay waxba kala sheegan waxbaynu wada leenahay war waxbaynu wada leenahay wax wada qabsano sidaasaynu wax ku gaarina guusha ku gaarna aakhirana ilaahay noogu naxariisanaya waa bil ramadaan khayr baynu ka shaqaynaynaa sabirkeedana aan lahaano waxaan leeyahay haddaan hargeysa dub ugu yaran laba maalintaa waan ka yara degdegay riyaal annagoo sidii u fadhinaa ilaahay daas ku saliday magaaladii hargeysa hudheeladii buu qaatay briiskii u jartay wallaahi wada cadoo laga tallaabo looga tallaabo dibulq ka sokaysay briiskii yaraa hore cataa wax gacanta yadaan wax kaga sareen waayo faar xuseen waxaa nala socday ninkii faar injineerkii baa nala socday maxamed xuseen maxaa dhahay ninka la yidhaho inaad faar xuseen iyo maxamed xuseen iyo inaadan dheri iyo aniga cabdal odayga reer cabdalla la yidhaho inta xirsi gacanta yadaanu ciidda ku dhignay halkaa waxay noxay noqotay mucjiso mucjisay noqotay wuxuu yidhi war annagaada u baahnayna waynaan garanay buu yidhi briis labaad annaga uba wuu garaabay ninkii annagaa maan garanayna briis labaad annaga u baahnay buu waxaan leeyahay war dalku dadka dul jooga ee ku nool qarniba yaa lagala xisaabtanaya maxay ka tageen baa la odhanaya inteenaa joogtaa waxaynu ka tagnaa waynu u baahnay oo laynagu xusuusta wadadaa togdheer iyo taa bari iyo taa galbeed mid walba waynu u baahan tahay keenna dalka jooga iyo keenna dabadda ku maqan ee somalilana gobolka togdheer iyo gobol somalilanba danaynayaa maalkooda ha geliyaan muruqoodana ha geliyaan maskaxdoodana ha geliyaan inay dalka horumar geliyaan oo ay taariikh u noqoto ay lagu xuso sida islaanta maalkeed looga dhintay dhaxalkeeda sheekhu sheegayay ee afartanka sano mise kun iyo afar boqol oo sano iyuu dhisanyay masaajidka waqafkii wuu u socdaa maalkay gelisa aakhira ilaahay kaga abaalmarinaya wadada wixii la geliyaana sidaasi leeg bay u noqonaya waarimaysa war hakaaro waarimaysa war hakaaray noqonaysaa waxaan leeyahay jiir wuxuu yidhi anugu waxaan bixinayaa iskarogada howlgalka iskaroga bixin maya hawsha howlgalkeedu bixinaya saasaan u qaatay anugu anna waxaan bixinayaa haddii wadada markaan u diyaargaroona maalkeeda inaan awrka u horeeya bixiyo hallay qoro maanta awrkaas axmed nuur shir sidaasaan yeelayaa waayo markay taasu timaada anugu halaan leedahado
قال ما هي السيء على هيك أو رمك بحية مركي تبرد تسوى أي شيء لا تقالك سال سال بحية ولا كورة ما يجيك بحية قالوا لي واحد أبوك اللي تقول نبيك سمعت ما الله يسوع شيء مركي تقالك واحد ليه هاي تاريخ مجور يسوع وحبي كتير واحد غير لا إله إلا غيره واحد غير لا إله إلا غيره وان كنت راح تجي أنت ساكن كم حيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تقلنا شلون دويلنا وحويان وحول ما ده هرت مقصد بيليه يعني خيبا كان تين رجية عجاسم كسوس بيجي خيبو كان حدير خيل لك كانوا خيل ما لا قاطع مش الله ما قاطع هرت ماشة تعالى وحويه ومعقول وانو قادني سوى عم بانو قادني وحنو قادني وحن عدنا عدو البؤدنا وحول عدو البؤدنا برعو الدنا أيا رنتي بعقل قاسو أيو كاري هدي عدا عقل وعن كنتنا إلا قاتا دي حق ووجب مشي يالك هدي تالا قاتا أنو حيلة هرطة هذا الدين مهلو موضا دمين كرو إن لو سمي أقاس بإدن فرصما لو سميو قاب كيو لو شغين لها إيا فرصما دو لو شغين لها إيا سيدي وحلو قبل لها يعني قفكو إنو قدتكو هذا الكوضا مرب معها إنو وضح وضي لها ضب معها لكن وحن معقوله خيغ ماشي يا لا معقول ما هي يسمعها ومعقول بانو ورقني ان وحن غرانيا يدو او غاريكو غلبتي غاشا ما لا سو حسابيو او ابار سدخدو او كلي لا سو لا حسابيو او غاريكو سو دقاقو او وفيد كبرعو يدو اي حبلو يراهدان عشو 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 بو اي حبلو لو وريق جيران لوخو oo gaariga fiid ka burcay ma jiray baan garanayaa marka waxa weeye maanta la gruusel kasto oo aad wadato wax kasto oo dhiba oo jira wuxuu noqonayaa inuu burca ka dhaco hadii isaga had ka joogeyo had ka oo burca waqti dambe yimaado ayaa maxay tusoo galay waxaas waxa keenay waxa weeye wadadii baa luntay wax kasta ha laga qabto wax laaliyo wixii laga qabtaaba waa wax tar wax kasta ha laga qabto in kasta ha la gaarsiyo waxa leeyahay wax kii tabartan tahay iyo wixii aragtideedu tahay baa loo diyaar garoobo waa macquul waa soo dhaweynayna waxaan leeyahay ha loo sameeyo cid agaasin sidii qaabka loo shaqeyn lahaa iyo sidii wax loo qabo faraxsan tuulo kale ka shanaas ku taalaban aalaayo wadada maalin bishii laba jeer ama saddex jeer baan maraa taa ciiduna aad iyo aad buu igu muuqanayaa waa ku faraxsanahay wad gurigayga hawl yar u tago hadii xigaalkay ila qabto oo gobolku uu ka shaqeeyo wadada waan gurigayga markiiba tagay sidii uu imka baashi ka sheekeynay waa jir jirtay waqtiyo wadada fududayd oo aan biyahan jarino gaariga gaashayna dad markiiba u yimaado ka balli ka tinaada oo markiiba afrada xuduudka baabuurku ku afur jiray sibir leeyay daruqsiiba baabuurku ku afur jirtay markii baraha ka baxday maantana ballihii leeyay gaari taas baa lagu faraxsanahay wadadii dii gurigayga aanu marayay oo la ila shaqeeyo laga shaqeeyo waa ku faraxsanahay waxaan kala ku faraxsanahay sadcaalkii u dambeeyay wadada waa wadada daawey taariikhdeedu waa taariikh weyn weyn inta baabuurka way ka daawantay wadada geera soo mar jiray walwaal iyo burco biyo u dhexeeyay ma jiray inta u dhaxaysa xooluhu wadadaasay soo mari jireen oo ceelkaas barcay ka cabbi jireen oo ka fuli jireen waa wada daawayno boqolaal sannadood jirtay intii dadku gobolkan deganaanba wadadaasi waa jirtay wada joog xitaa colaadihii baa loo maray waqtiyadii daraawish burbuursi waa loo maray wadadaa markii dambena ingiriiskii sarfay buu ku dhigay oo reer miyigeedi waa gartay inay laangooyo geerooda iyo dhaankooda ku marayaan ingiriiska jigo la raacay wajeer bay ku fadhidaan wadada cad ee hargeysay oo ay tani ka horreysay waxay isugu yimaadaan goday kaafeega ingiriiska ee f d tegayaba halkaa ka soo geli jiray waa wada dacwood wadadaas fayac badan yaa ka muuqda hadda naafaca wadooyinka magaalada burco soo gala taa berbere ee dhaqaalaha uu ka imanayo raashin ka imanayo mooyaane inta kale iyadaa ugu mudan degmada burco iyo gobolka iyo qaranka intaba iyadaa mudan waayo xoolaha hortaa ka siini marayo marka horta marka hore dee baahideena waa laga soo hadlo waa baahi la og yahay intay la eg tahay
قال شدينا والله قاتي وضد وينو قادني هذيهم خبر عنها وحنا نفلا يهال الكلام ما هرينا وحيوب عن تايون المركع الله السماء يدي عدي جدي دي هرشة قرشة هذا كامل قليل هذا قمل هاي إذا قالوا ورورن هاي محام كل هذا دي أكون ضفر هاي دم بحري ما مني لكن دي قرون تبرع وده شو تاع أنت ولا شلقة تاي بهي شرطة ضروري نوي هاي وحنا نكسر كوب لها فنتينا عادي عاد ما نفلا يا إن شاء الله تعالى عرض عسوني فلوسه وأيو دي وده برع ودم سال شيء هو كل مساء برع ودم بكل مساء وحنفلا يا عدنا أنا كم غرانين وأنا ودي يرجعون إن شاء الله تعالى ودوين خرنا وين بعنتي نكويني كونوا ونكوب حنا كونوا ونكوب حنا إن شاء الله تعالى هدي لعدنا مركب رشيد اللي قاعدوا حنا الله جودي دي خلق بتقون أرنتا قابل لهاي دي اللي مكشرون بيسوون بدي أجانتكم قبل هاي أنت هسه بعندك شو كوبيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديق كذا من يارب. خروج. سلام الدين تين سلام تسلم كنت سلم يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن كم ذا يدك وضد ذا سيسى الدجن وذي ذا دين كذا اللي هاي فهم يا فرور بمراء عن مخلوق شيخين أيا كم ذا هاي وهاي قبتنا أب يا دين كذا حالة ذا أي كتير سهالة ديدو وهاي أب هان تاينا عن مخلوق شيخين هدي ما أنت إنه هدا أركان أو قبل وفهمي يا ريو ذا راسو وذا نقطه وحلقة قبطه آدي آدي أمهم تهي آدي آدي ونسو دميني يا وحاني لغي شيئي والله شيئي ماهيدا ماشي طالنا والله شيئي وده ده إن كلاو آن مكال آن لغو درين آن كدره وده ده تيد حكومة ديوهوري ويكا بالنقاطين هيدو سزمال تيد وغشي لغو غلطين نمان كي هرقاك حسي لها أيا حكومة دي ريالة كبالنقاطين وده قد سماش وده فت ثم يسورة جيلي إن شاء الله رجى مركّك هول قل يا هرجزي وتجينا خمد بار الله خبر ديجن ترى يكون مقايرا دوت إن شاء الله يقوم كن توك ده عريس ورسوي وحان عادي عضو فرح سنة سماتك الجبل كميسان كل وأريمها أودي النار فنتي نودي يرا ولا نقول معتي يا نكيسة ما بنروح نقول معتي يا كشقين تودا راسنا ولا سيبورسي سيدي وش يا جاي محمد أحمد هست farsamadii baa inoo hadhay isla qaadasho aan isla qaadanay waa geed waa arin bislaaday weyn aan waxaan oran lahaa ha loo qabto guddi farsamo ha laga shaqeeyo insha Allah ilaahay inaa inuu garagoolo ilaahay waxay nu wajisayna iyadoo aynu dhisnay oo shaqeysa in ilaahay amrigeena ku sibo wixii qarankaba ka joogay mithla iyo baashar iyo salaadiinta qoyahan ka intuba mahadsiin dadka meeshii isugu yimid anigu wadadan aad baan uga shaqeeyay horta sanadkan maanta xoog iyo xoog baan u maray qisooyin aad u yaaba ka dhaca waa halka aan idin kaga duwanaanay waxay jirta meel aan dhoobada oo dadka roo dhumiya qaarna soo ma taqaani waxaan ka haystay gaadhi la guusra oo buroya shaqaan lahay wallahi alcadiib sidaan u socday gaadhiga la guusra ka habeenka maalinta lafteeda maalinta koorisu soo dugu gala malla malla waa laga jiray bal gaari gaar goormu ka bixi karaa dhoobada wuu wuu halkii baan laga loo baabuur roo wuu isla ka la jiiday gaarigii borooga aad diga ka soo waxa kugu soo maraya meesha markaas qof uur loo la eriya bal marka togi adigu aad gashay kooreed la dhigo goormo ka baxaysa waxa kale oo jira waxba ka xun halkan oo kale aad kaga dhacaysato gaarigaagu wuu libdhay asaa aragtay وحوي وحل السويم وحقبض تد كورنا كده حياة بالحقيقة إن قبل كنت تقدر عايز كجنب ديهين سيد وضيع شو ربع شجعان وحنا في ليا بإذن الله الكريم هدي الله قعه واسكم مثل النقطة إنه دماري وحدي أنا في ربنا دارسة وهذه شر سيد اللي نود عيدي سيد حقيقة أنت واقعنا نعم ويفقة تدعيدي مثلا برع لقى هذيو أما تقدر لقى هذيو وحق لأنه قصورة عد كستوى قبل كوه كقبل لاي أما أنا مر كانوا ده هرجيسي عايزين ده شو نحن صوش وكامل إنه عندهن قبل كوه مجانا قبطان سور كان كان كوك أفر لنا بدنا هاي بعد يشير لوس يا دكتور إحنا قبل لا إن يسور كاسنا ما شك بحقه بينه ولا هي منكم هذا غير والله أركان إنه هاي غير بروح يغير توب دير أو واحد هذا قبصنا يهودن تو ذم متكا دنوالك للي نو اللي بقولي بكيم يهود وحو خاصة بتشلو كده كده تستوى إن قلت هو هاست البالي هو
أو ساكا كوريا كسو توستي قدنتي سي مملكة وانا لتمنسيح يقول إذا هابا نلو تمنسيح هاي ودي الحلبة والشقة ذا نمكلا وانا والشقة ذا هيد أنا وينا نكشقي وسارة ده هولا بودي يدي قام كوينا كشقي يام بيا هيد يقول إذا الحين كشقي سو أيا هيد وحد أركيا فرحد وان خيرين يبلغادين إياه وأنا أركي يا إني تهاي وحان أمض إن بدنا أنا هاي سنة شقد الدولة دول هاي إن الشعب كله يهم وأنا كان يدلنا وضنا وضع وأنا كان محقق مني نمرية ووحي له اللي هو ما عندنا قوين أمض دي هي الدولة دي دي أي أول صعطه إن دنتو ده عام كاي شخص أنا سو قابل يوان شعلين كده هاي هذا لها والكو حبلا إيه هذا الله مضبط دعا لهم بتر من بعد يا waxaan ku soo horan u hindisnaa anagu ka dowlad ahaan ama ka dowlad hoos ahaan horan u hindisnay meesha dibta meesha ka taagan markaan aragnay haddana wadada soo socodaysa waan loo dhisi doonaa inta dowladda hoose Hargeysa maxaa burco burco inoo balan qaaday marka laga tago dowladda waxaan way ku qasban tahay ama halkaan inoo timaado ama aan halka ugu tagnay إن الدور كذا كقاطعة أنا وا وقصب هل قضوا ما ندي شيء يعني وطلع وين كل غاقة ناعي تي كله كوي كله السعودي وحتى كوي غري ينان اللود أو كو كوي إنما غري يعني هل كان شو جنو هاي اللودين كوي كله السعودي هذاي تاي تا قلبت كتركوا بحده هذاي تاي تي عرقا وتأصي عرقا iyaha haday tahay kuwa kale goolada waxaan leeyahay loobina qof kasto reer Soomaaliland hadaynu isu tagno waxaynu jidkeenu urkeenu saxayay ka sameysan karaa wadooy wax yar ma hamar ku leeyahay urkay ka sameysan karaa da bariijada dhaadheer ay adduunka iska talaabo waa urka diyaaradahan la fuulaya waa urka waa runti ha dulka iska daayay hadaan haysan buu waxaan tahay waxaan ka helay muru dhulka cirka iska daayay marka wax weeye xoogi iyo xoolahiiba waynu haynaayay aan ku dadaalo aan socodsiino gudidi iska qabta halka ayaan lagaga hadhay weliba waxay la tahay gudida dad isku dhex tara dadka qurbajooga wax kaga dara wax garadka kale cuqaasha iyo salaadiintana wax kaga dara hantiilayaasha wax kaga dara dadka haysta dhaqaalaha wax kaga dara nik reer mi oo odayga ah wax garadka soo jeed ee hawdka jooga wax kaga dara guddi midaysan oo burca u dhantahay oo hawsha u fulin karta ama aad u aragtaan inay muxuu ahaay xilka qaadi karto ha loo sameeyo halkay waxaan ku soo urmayaa alla garabkiin ha galo dhammaantiin ba hawshaana haynagu guulayo wasalaamu calaykum wa mustafa tiicher shabakada afka shacabka magaalada burca